الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. راديو كرمية ودي سلامة يا مركة هوري قانكا هذه الدولة أنا ذلك أن لغوهر مرنا أيو أمني قوة لغسوغا أيو سياسة هان غالة هان ملشة هان لنعك استوى أيضا أيا من يدو أي ستا أيضا أيا حرسارة أرنت أنا رما سوبي كمتاي نلقى الدولة السيديسة ونلقى سنو الدولة يدو أيو أن لغي أيو الدوتك قبطون أيسا أنا أسكر الدولة مارا تخيص تمجر توصاب حضيبا إلا أخير أي الدولة يدو أيو نلقى الدولة دنا سيدي دبا قبورتان هذا الوعى سيو كجرت هذا على بحيل لي أيو si sharci ah luguma gelinay dadkii maatada ay xafadaan deganaa iyo dadkii ciidamada ayo shimtarooyinka ama maqbarooyinkii marka farayaan tii karino cadawgu ay maartay haysteen ama looga baqayeen la tago ayaa ku khasbanaaday duruf muayna oo jirta in meeshaas lagu aaso dalka hadda alxamdulillaah amnigiisu waa isbedelay dalkii adraafti magaalada xamar iyo geesteeda iyo dhulkii banaanay ku dhawaan dagan dawladdu ku wada jiraa meelii qabuurta loogu talagalay waa la tii karaa marka dawladdu marka dhulka ila iska leeyahay uga faa'iideysato oo maslaha caam ah oo dadkan iyo dalka oo dhan ee wada qusayso ay ka mid tahay ciidamada qaranka inuu tababaro oo meesha la dejiyo oo xeebaha Soomaaliya oo dhan iyo badda biyaha Soomaaliya laga ilaaliyo inay dhulkeedii ka faa'iideysato haddii xaq ay leedahay dadkana waa la karaameynayaa la dayici maayo hadda oo siibay degan yihiin dhul rasmi ah oo maqbara ah oo ay ku noolaadaan oo xataa qofti wali meydkeeda garanaysa mustaqbalka ay meydkeeda istaqaano in ambarsato oo ay waalidkeeda soo ziyaaro karto qaar badanna maba hadda garanayaan oo dhulkaas uu iska bacaada waayo mar hore ayuu doogmay oo waalidkooda ay garan waayeen waa loo aasaayaa oo gobolka Banaadiraa bixinayo qofkan aqaanin haddana gudoomiyaha siyaasiga gudoomiyaha aanu gudoomiyaha kuxeenka waaba isla joognay oo sidaasoo noo xaqiijiyay marka wax marka la isna ma jiraan waxa waaye dawladdu waxay maareynaysaa maslaxada dadka nool iyo dadka dhinta labadina maareyntoodii waa la wadaa Sheikh Cali Wajis talaabadan dawladda Soomaaliya ee qaaday cambaareyn iyo diidmo ay kala hor yimaadeen shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibad ma isleedahay go'aan aan laga fiirsan waxa ka dhalan kara ayaa qayb kala noqoteen dawladda waliba idinkoo dana qaas raadinaya horta marka hore kuguma raacsanay shacabka Soomaaliyeed gudaha dibadda ka hor yimid laanaho isoo tara koobta shacabka Soomaaliyeed oo cod ka qaaday inta diidan iyo inta ogol markaas noo sheegtay uma jirto idinka ayaa iska alifanaysiin taas midda labaad dadka diidan arintan oo dibadda ka hor yimid oo muuqanaya waxa waaye dad fiis ku raadinaya mucaaradada oo walba la ogyahay talaabka soo dawladdu qaaday inay maadaama dad badan oo mucaarad ama dad iska diidan ama dad qeyra ka qaba ay jiraan ama ha noqdaan kuwa guryo dowladda degan guryaha dowladda degan haddii ilaaha ka baxaano ama ha noqdaan kuwa hadda noocaan oo kaleeta iyaga laftooda dhul dowlad ku aasay ahaadaane dad caadifada dadka raadinaya inay iyagu ay fiis ku helaan oo dhalinyaraha oo waxaas ka qaraabta iyo waxay u badan yihiin dad siyaasiyiin oo dowladda yacni gambar gaaban ugu fadhiya oo iyagu raadinaya wax yaroo dadku ay dhibsanayaan qaarkood haddii la soo hadal qaadaba inay kaar ay ka raadsadaan ay marka siyaasadda ay u kabaxsadaan marka waxaas waa imaane shacabka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed in dhulkaas looga faa'iideeyo oo sagaal madaxweyne oo madaxweyne Xasan ka horeysay haddii ilaahay uusan waafajin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa hadda uu talada hayo dhulkaas iska bacaadka oo meesha istaraatiijiga ku yaalla inuu ciidamada qaranka Soomaaliyeed xarumo uga dhiso meydkaas isaguna dayacan oo meeshaas dacaadka lagu isu gelgeliyana in shimiteer rasmi loo sameeyo oo iyagana mustaqbalkooda la ilaaliyo iyo sharafkooda iyo xurmadaas meydka labadaasba inay dowladdu wada xaqiijiso maslaxadda sharciga oo islaamku taas waayo yimida dalkuba oo dadka noolna ay ka faa'iidayaan dadka dhintana ay ka faa'iidayaan laakiin dadkaas daneystayaasha ayaa warkaas xun faafinaya marka annaguna culimada haddaanahay kuma shaqayno fiyus iyo wax kuma raadino mucaarad iyo maxaafidna uma shaqayno dowladda wixii sax ay wadana waa ku taageernaa wixii naga qaldanna waa baraarujinaa si asluubaysan qoyaan dhegaysataa dowladdu dowladdan kalena maana kuwii ka horeyna sidaasan ugu nasiixinayna kuwa ka dambeeyana sidaasan ugu nasiixin doonaa anagu cid gaar ahan shaqaale u nahama jirto dad alxamdulilaahi magac iyo maqaam iyo sharaf leh oo isku filan oo noolaan karo aan u baahnayn maaragtay cid kaleeta aan wada u fadhin ayaana noloshooda marka laakiin diinta islaamka xil naga saaran yahay waana ilaalinaya waaya marka laga soo tago in dowladdu dhulkan ay ka faa'iideysanayso maanta ugu horeysay hooyooyin iyo aabayaal ayaa kasoo muuqday qabuuraha iskuul Bluesia weliba ayagoo ilmeynaya oo dib u faaganaya meedadka eheladoodii
marka tani miyeysan shiiq al-wajisku muuqan inay ka dhalan karto uquba rabaaniya uquba rabaani isaga dhalanaysa adeero in meedka la bixiyo hadii uu san muqbar rasmi oo sharci uu ku aasneen waaba waaba dunta meedka ba ku jirtaba meesha asbaacadka miya muqbaraha meesha asbaacadka hadda dawladda Soomaaliya ida maareeyneysa mustaqbalka qoortaas waa baabaaysa waaba ma bal arkay raadkeeda arkay maay marka dawladda soo socontay yimaadeen xaraf tamar siyaani waxa rabaan ka dhisanayaan maanta dawladda aan waa badbaadisaba dadkaas meesha ku jira waa la badbaadiyay adeer dadkaan kuma jiraan dadku dadka nool ay ku xuquuq yihiin dadka meedka qofka nool qof ogol inay wasiibo iyo jid dhexdegaato ma jirto boos cabiraan ay rabtaa oo loo yaqaano oo sharciyeysan marka dadkan nool sharciyeysan oo wasiibo oo wasiibo aan ahayn oo sharciyeysan la dejinaya meeshii maanta jooga ay ku jiraan meel sax maba ahanba meel dadka iskala xataa ay ku qanci karaan maan waxaan aragnaa anagu dad dhahaya dadka intooda badan maanta waxay leeyahay xataa qubuurteena ma garanayno waxay garan waayeen xataa aabayaashooday shalay daano bacaadka sanad kasta ku bilaaya dhulkii waxa waaye wuu isbedelaa macalimtiisu waa dhul bacaad ah marka duruuftaas ayaa haysata duruuftaas ayaa haysata oo hadda maba awoodi karaanba maba awoodi karaanba inay xataa waalidkooda ay helaan Sheikh Al-Wajis waxaa kamid ahayd koox culimo ah oo mas'uuliyiinta dawladda kala soo muuqday markii go'aankan uu soo baxay maxaa ka jira in arintan culimadu ay qandaraas ay ku qaadanayeen dawladdana ay kala heshiyeen waxa way qandaraas adeer anuu qandaraas real mayn dawladda waxa way waxaan uga baahanahay inaan kala heshiino ma jirto waxaan uga baahantahay heshiis ma jirto meeshaas dan guud ayaa la wada maareynaya danta isbuudna waxa waaye in dhulkaas ciidamada qaranka soomaaliyeed oo ciidanka badda soomaaliyeed lagu tababaro oo xaq u leeyahay dadkaas meedka oo awalba si nidaamsan aan lagu aasino duruufihii dalkan iyo cabsida ka jirtay lagu isaga riday un oo aan maaragtay haddana yacni isaga dayacana in shimiteer rasmi oo sharciyeysan loo raadiyo ayaa danta maslaxadda ku jirta intaasaan annaga dowladda iyo iskuraacsannahay oo aan wax diinteena ay qabto waxaad ogaataa meydka in lasoo baxsho culimada islaamku waxay yidhahdeen mar waajib ay noqonaysaa waa marka meelaan munaasibayn lagu aaso waa markuu dhulka lagu aaso uusan ahayn dhul mid loogu talagala marka hore oo hanti gaara ama hanti guud oo dawladu leedahay dhul ah dawladdina aysan u fibaynin oysan maqbara ka dhigin hadduu ku jirona waa waajib in laga saaray culimadu leeyihiin islaanta haddii cunug nool oo carashada ku jiro waxaa waajib in laga soo saaro qabriga si cunuga loo badbaadiyo haddii qibladda meel ahayn loo jeediyay saasoo kaleeto haddii dad uu kusoo socdo waa sidaasoo kaleeto yacni meydka xaalado badan oo 12 ka badan oo lagu soo saari karaa ayaa jirta oo meeshu ku jira inta laga qaado meel kale lageyn karo kutubta ay faahfaahinayaan marka dadka marka isku buuqayo fiisraadiska ama siyaasiinta oo mucaarada dawladdan waxay iska flagaadayaan rabaana warkooda kuma jirnaadeen waxaa inagu maqaala ah in ay jiraan qaar idinka idin kamid a culimmadiina oo masaajidadii imaamyada ay ka ahaayeen loo diiday ama laga hor istaagay inay salaada ay bixiyaan maxaa ka jiro manama soo gaari warkaas weli waaye arrintan muxuu muuqanaysaa in qaladaad diini ah uu ka dhalan karo maadaama go'aanka dowladda ka soo baxay iminkaba durba la filayo inuu fulo oo shacabku ay la baxaan meydadkooda wax ka soo baxaya ma jiraan ogow hadda ka hor maaha arrintan arrinta ugu horeysa wax marka dhacday dawladdii kacaanka xaafadda ifi aakhira ayaa oo ka weynay tan oo aad u weynay maqbaraha dawladdii amar bixisay in la saaro culimo soomaaliyeed joogto socota majruucaas shii maxamed guuleed kamid ahay oo markaas ah wasiir ku-xigeenka diinta oo qaabta ahay culimadii soomaaliyeed oo dhan waa joogeen hal walaad oo ka hadlay oo aqaadiina ma jiro leanna dawladdu inay xaq u leedahay culimada ogyihiin inay ku tasarufto dhulka dawladdu ay leedahay marka dadkaas waa laga saaray meesha kadibna maaragtay xaafad shaqaalaha loogu talagalay oo dhamo hadda ifi aakhira loo bixiyey oo xamed bilal ilaah ayaa laga dhisay marka waxaan wax cusub ma ahan intan kaliya ma ahan isbitaalada kuwa ku jira oo dhan iyo kuwa jaamacadaha ku jiray adigu haddaad soo gaartay wadooyinka lagu aasiiro meydka waaga dagaalada waxaa lagu aasiiro isbitaalada iskoolada jaamacaadka dhexdooda kulli hadda iskooladii jaamacadihii waa laga wada saaray kuwana saasoo kaleeta waa xerooyinka ciidamada dhexdooda lagu aasi jiray waa laga saarayaa waxaa la geynaa meydka xurmo ayuu leeyahay looguma talagelin shaarica iyo jidadka iyo xaafadaha iyo meelaha munaasibku inay xarumaha dawladda iyo mid looguma talagelin mid waxaa loogu talagalay dhul gaara oo loo waqfo oo derbi ku xiran yahay oo meydka marka meesha la geliyo qofka iskale xataa calaamada nambar u samaysan karo oo nambar leh oo marka u baahda uu soo ziyaaro karo waata hadda qof meydkeeda xataa ku jirta iskool boliisiya dadku aasan marka waxa way adeer waxaan dawladdu waxaa mas-uul ay u tahay inay wax nadaamiso nidaamkii ayaan lagu jiraa marka dadkaan aan waxba kala socno dawladda iyo dawlad la-aan iyo aan kala jeclayn oo jabadnimada isaga soo barbaaray oo afkiisa qaylo waxa ka dhacaya markii la yidhi xarunta dawladdu ay leedahay laga baxsho sidka laga baxsho naaga islaamana ooyahay qaaraa hanjabaya qaaraa waxay rabaan samaynaya dadkan marka waa dad u baahan in nidaamka dawladnimada la baro u baahan waayo
dhammaan dhammaan masxaada oo ka soo barbaarin ba 7 sano iyo ka badan ay dowlad aan ahaayeen ama dowlad awood laysan jirin markaas waxa la qabsaday jabhadii iyo qabyaaladii iyo yaani maarta waxa saala iyo jabhadii la iska qabsaday marka dawladdu waxay awood u leedahay sharciyaguna oo siinaya tii kaan kuna waa sameeyay kuwa soo socda waa sameyn doona kuwa kana waa sameynayaan in dadka dhintay dhul loogu talagalay oo loo cabiray oo yaani loo waqfay oo looga daba imaanin la geliyo adduunka dhan saasaa lagu dhaqmaa caalamka islaamka iyo caalamka islaamka aynba kuwa noolna dhulkooda loo cabiro dhulay inay ku noolaadaan xarumaha dawladdana howlaha dawladda lagu qabtay laga daayo waxa kaleeto go'aankan dawladda ka soo baxay idinkana aad ku taageerteen culimo fara badan aad ka hortimid marka idinka diiniyan maxaa u tiiriseen go'aanka dawladda aad ku taageerteen anagu waxaan u tiirinaa waa naqaanaa waxay ku diidayaan la yimaado inaan isu keena meel noqobta xafladii dood noqobta hal iyo laba maxaa nooga sheegi kartaa sheekh jaabir ibn cabdillahi radiyallahu anhu oo saxaabada ka mid ah aabihiis oo ka bixiyay qabri saxaabadina waa joogeen laguna inkirin xadiis saxiix oo saxiix bukhaari ku qoran waa arrintan dad fara badan aa ka hor yimid ugu dambeen maxaa ku baaqaysa ma waxaan ku baaqayaa dadka yani dadkaas ka hor yimid waxaan leeyahay maslaxadda dalka fiiriyaan dhulkaasu dhul dadka lagu aasaba haysanaa waa dhul aada u weyn oo xamar laga bilaabo ilaa maxaan ku yihahdaa cadale ilaa balcad ilaa afgooye dhul banaano aada u weyna ku yaalay gubiyaasha meelba ku taxan marka meel wax lagu aaso la weymaayo dawladdu waa heli kartaa dhul banaano aan xarumo dawladda ahayn aa dadka la geynaa lagu aaso dawladdana xarumaha ay leedahay iyadoo ay u baahan tahay in dadka horumar loo sameeyo hala banneeyo dadkan barbagaandada qeeladooda ahona maslaxadda qaranka fiiriyaano meeshaas dekedda eerboorka u dhexaysa oo isbitaalkii iyo dameeriya ku dhegan u dhexaysa meel maqbara noqon karta ma ahan waa meel ciidamada soomaaliya in lagu tababaro oo baddaas maaragtay meel istraatiiji way ku dhegan tahay ciidanka soomaaliyeedoo iskale in lagu tababaro ee xeebaha soomaaliya oo 3,000 kilomitir ka badan oo dayacan yani ciidankii ilaalin lahay iyo badda biyaha soomaaliya maanta gaal iyo muslim ba ay dhacayaan khayraadkeena ciidankii aan isaga wardiin lahayn walaalaha turkiga oo maanta najecel oo keligood maanta aan haysano inay nagarab istaagaan oo militari dhisaayo turki soo maraanaysay haddana rabaa inay ciidanka badda iyo cirka ay noo dhisaana inay meeshaas macalimiinteena soo diri doonaan khuradooda ay soo degaan oo dawladdu u diyaariso waa arrin oo mudan yahay madaxweyne xasan sheekhan loogu hambalyaya laguna garab